halkani waa magaalo xeebeed Mombasa ee dalka Kenya. Magaaladani ay dadku ku nool inta badan taksi ahaan waxay u isticmaalaan gaadiidka nooca loo yaqaan tuk-tukta ama bajajka, iyadoona in ka badan 10,000 oo gaadiidkani ay ka shaqeeyaan bartamaha iyo hareeraha magaaladani Mombasa. Waana magaalada ugu isticmaalka badan gaadiidkani dalkani Kenya guud ahaanba, sida tarakoob lagu sameeyay. Inta badan shirkadaha sameeya bajajka ama tuk-tukta ayaa waxay yihiin shirkado kala duwan magacyadooda, walowba ay yihiin kuwa isku muuqaala. Laakiin si magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu arkay maalmihii ugu dambeysay tuktuk ka duwan noocyadii hore, loona yaqaan V8. Tuktuktan ayaa waxa ay tahay mid gabi ahaanba ido daboolan, isla markaana dadweynuhu ay is weydiinayaan. Tuktuktan ayaa waxay tahay mid loo yaqaan V8, waxaana hadda lagu arkayaa wadooyinka magaalada tani Mombasa, iyadoona ay dadku ay isweydiinayaan, isla markaana uu qof kasta oo jecel yahay inuu raaco, anaguna haatan isku dayayno inaan raacnaba. Waxaan sidoo kale gudaha tuktukta aan kula kulmay mid ka mid ah dadka isticmaala oo lagu magacaabo Ustaad Mahad Mooge, waxaana uu noo sharxayaa tuktuktan cusub. Waan dhowahay, bismillaah, tuktuktan horta hadda aniga saaxiibkay الأخ بوتان أو ورسارنا هاي وتكتك مرلو مجال سوق الشيء تقريبا صدح ما أفرح بيا مجال ذو كجكتو وحان الله مجا إذا V8 تكتك تحيودن تكتك إذا كلا وهدو الرهب إما هذا هدو كمسو قاري وحكو وسقين مجرو وتكتك سيد قاري هان أو حيران وتكتك سيفي عن لو هبي لو قبي وانا نوع عصري هذا صباحي وحان الله هاي تكتك تن aad bay u wanaagsantahay kulko tuktugyada kale. Waxay kaloo leedahay faan mud markuu kula limaado, xataa faan aad daaran karto oo dhexdeeda ku dhex taalo. Marka waa tuktuk nooc cusub hadda kolay dadka ay jecel yihiin. Darawalka tuktuktan cusub ee magaalada Mombasa lagu arkay wadooyinkeeda loo yaqaan V8 oo aan isla la kulmay ayaa waxa uu isna noo sharxayaa tuktukta isagoona ku hadlaya afka Swahiliga. Kwa majina naitwa Ahmed Sudi. Hii tuktuk naitwa V8 tuktuk. New model of tuktuk ambayo kwa sasa hii inarembesha mji wa Mombasa County ambayo irakana kwa sasa hii. Magacigu waa Ahmed Suudi, waxaan ahay darawalka tuktuk cusub ee loo yaqaan V8 ka. Waana mid ku cusub wadooyinka magaalada Mombasa, waana mid ka duwan kuwi hore. Iyadoona aan rajaynayno in sanadkan markuu dhamaado gabi ahaanba magaalada Mombasa iyadu ay la wareegi doonto qof kasta oo arkana oo ku farxaya oo is weydiinaya. Si yaani ni ya kufurahisha, hata kila mtu ikipita anaangalia. Sidoo kale waxaan isna magaalada Mombasa bartamaheeda aan kula kulmayn mid ka mid ah wadayaasha tuktukta oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Jibriil Abdi, waxaana noo sharxayaa tuktukan cusub ee kusoo biirtay wadooyinka magaalada Mombasa saameynta ay ku yeelatay. Horta tuktukdaas dad badan waa jecel yihiin tuktukta ladhaha V8, laakiin waxaa jira maxaldhaha business orodka shaqada ku saabsan xagga tartanka tuktukda way weyn tahay. Imagines koona ma geli karto nin ma aragte alaf waxay u hagaajeen modelka mootada camal ay u hagaajeen fahante, laakiin nooc bajaajta camal alxamdulillah waa gaarif u fiican yahay, laakiin xagga hataa xagga lacagta hataa marka lagu dhaha zaid u badan tahay. Qab markuu arko wuxuu ku dhahayaa gaarigan uu badan yahay, uu lacag badan yahay, nini uu ka cabsanaa. Qiimaha lagu iibsanaya? Qiimaha lagu iibsanaya waa 500 iyo wax ilaa 500. Laakiin hadda dhowr xaba Mombasa soo gashay oo ka shaqeynaysa, in idinka hadaa tihiin wadayaasha tuktuktan saameyn midin ku yeelatay oo dhinaca tartanka ah? Anaka horta saameyn laguma yeelanin tuktukda, anaka horta waa ka badanahay. Anaka 14,800 waxa gogo aa sii ordayna hadda, ayakana hadda 5 hataa ma gaarin within townka Mombasa center, weli ma yeelanin suuqa si fiican umay soo galin. Mohamed Abdi, Botan, telefishinka caalamiga CNA,
magaalada Mombasa.